dhawaada warka galabnimo calansiina midiga fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe-tark ombeelka furdaa wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo isniin aqoda baxdaa si ay noo soo socdo fadlan nala joog qarax ismiidaamin xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina maqaaxid luul yemeni ayaa lala eegtay hase ahaateni waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa maqaaxidta si toosa usoo galay waardiyihii ayaana celiyey si kastaba ha ahaatee kadib waa uu isqarxiyay ninkani wararkana soo gaaray ayaa sheegay in qarax ismiidaamin ahaa uu ka dhacay degmada xamar jajab ee magaalada muqdisho gaar ahaan meel u dhow degada muqdisho ama wadada weyn ee degada aada maqaaxid ku dhegan qaraxa ayaa ka dhacay maqaaxid halkaasi ku taalla oo lagu magacaabo luul yemeni kana mid ahi maqaayadaha ugu caansan ee lagu cunteeyo wuxuuna ahaa qarax weyn oo laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho maadaama ninka isku soo roray qaraxyo aad waaweyn warar hordhacaya ay helaysa calansida media ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kaas oo isku qarxiyey dad maqaayadda ka qadaynayay xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa la sheegayaa inay maqaaxidda ay aada u buuxdo maqaaxidda xogta aan helayno ayaa sheegaya in khasaaro kala duwan oo naf iyo maalba leh oo halkaasi ka dhacay maqaaxidda waxaana dhimasho iyo dhaawacba inkast waxaana jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo inta badan ay faahfaahisay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan afhayeenka booliiska isla booliiska soomaaliya ayaa ku jirna afhayeenka booliiska oo faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qarax magaalada muqdisho ka dhacay qaraxan oo la sheegay inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray maqaayad luul yemeni oo ku taala agagaarka degmada xamar jajab ee gobolka banaadir goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ruuxa isku soo xiray waxyaabaha qarxa ay albaabka ka celiyeen ilaalada maqaaxidda hase yeeshe uu isqarxiyey waxaana ka dhashay dhimasho laba ka mid ah ilaalada maqaaxidda iyo qofkii isqarxiyey ciidamo ka tirsan booliiska iyo kuwa ahsuluubta oo goobta ka dhowaa ayaa u diiday warbaahinta inay tagaan halka uu qaraxa uu ka dhacay si ay u soo gudbiyaan khasaaraha ka dhashay walow saacada kadib loo ogolaaday afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya sadiiq aadan cali doodishe ayaa sheegay in ruuxa isqarxiyey uu doonayay inuu gudaha u galo maqaayadda balse ay diideen ilaalada islamarkaasina uu bannaanka maqaaxidda uu qaraxa ka dhacay waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen saddex ruux oo kale ah laba ka mid ahay ilaalada maqaaxidda iyo qofka isqarxiyey halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo shacab ahi oo goobta kaga dhawaa islamarkaasina khasaaraha sidaas ayuu u faahfaahiyey afhayeenka booliiska dhinaca kale dowladda soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad ka timid kenya kuna socotay puntland islamarkaasina xiisad xoogan oo ka dhalatay sida ay waraysay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi kenya waxaa toddobaadkani hawada puntland ay dowladda soomaaliya ka celisay diyaarad siday qaadka nooca loo yaqaano miroga taas oo kasoo duushay nairobi kuna soo jeeday gudaha magaalada gaalkacyo qaybta waqooyi oo ay maamusho maamulka puntland wararka ayaa sheegaya in maamulka hawada soomaaliya uu ku amray diyaaraddaasi inta aysan degin ka hor inay dib ugu laabato halkii ay kasoo duushay oo kenya ahi sidoo kale urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka kenya oo ka hadlay tallaabadaasi ayaa sheegay in celinta diyaaraddaasi ay u geysatay dhaawac dhaqaalo aad u fara badan guddoomiyaha ururka ayaa xusay in diyaaradda siday xamuulka ee dib loo soo celiyey ay raacday qawaaniinta iyo qaabka dhismeedka sharciyeynta islamarkaasina markii hore loo ogolaaday in ay geli karto hawada soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda soomaaliya oo ku aadan arrintaasi diyaaraddaasi iyo cabashada kasoo yeertay ganacsatada qaadka ee dalkaasi kenya bishii hore ayay ahayd markii hawada soomaaliya laga celiyey diyaarad qaad siday oo laga leeyahay dalkaasi kenya si kastaba ha ahaatee horey ganacsatada qaadka kenya ayaa sheegay inay lumiyeen ilaa $80,000 kadib markii ay khasaaro xoogan kala kulmeen xayiraadii ay soo rogtay dowladda soomaaliya iyo kenya oo ku aadan xakamaynta cudurka faafa ee caabuq 19 si kastaba ha ahaatee dowladda soomaaliya ayaa waqtiyadii u dambeysay hawada ka celinaysa diyaaradaha dalkaasi kenya ee qaadka wada sida sharci darada usoo galaya dhinaca kale wariya abuuja oo maanta la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida in muddana xirnaay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay bilowday dhageysiga dacwadda loo haysto wariya maxamed cabdiwahaab nuur abuuja oo muddo dhowr bilood ahay si sharci daraha ugu xirnaay dowladda soomaaliya goobta maxkamadaynta ayaa waxaa ku sugnaa xogayaha ururka warbaahinta soomaaliyeed ee sooma maxamed cabdiwahaab cabdulaahi xoghayaha ururka s g s cabdalla axmed muumin iyo waalidiinta wariya abuuja islamarkaasina in muddo ahi u xirnay dowladda soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shuute ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay dib ka soo saari doonaan islamarkaasina soo saaci doonaan wariye maxamed cabdiwahaab nuur abuuja oo ah tafaftiraha idaacadda higsi ee magaalada muqdisho ayaa wasaaradda warfaafinta soomaaliya war ka soo baxay 22-kii bishii abriil
ee sanadkani waxa ay ku sheegtay in loo haysto kiis la xiriira in uu ka tirsan yahay ururweynaha Al-Shabaab kana qayb qaatay dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xariga wariyahan ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad loogu cadaadinayay dowladda Soomaaliya inay soo deyso mucaarad muxaafid iyo wariyaal iyo ururada saxaafadda bulshada ayaa si weyn ugu dhiidhiyey in ay wariyahani sii deeyaan. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa maxkamad la hor keenay. Guddoomiye Shuutana waxa uu yidhi waxuu mudan yahay ama dembiga lagu haysto dib ayaan ka soo shaacin doonaa. xog xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweyne farmaajo oo miiska saartay ragga uu xulanayo laba siyaasi oo isugu soo haray xilka ra-iisul wasaaraha cusub farmaajo oo kala xulanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weli wada kulamadii la tashiyada ahaa ee ku aadanaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaasina malaayiin Soomaaliyah ay dhegta kor u taagayaan, islamarkaasina ay sugayaan qofka lasoo magacaabaya. xilkani oo ay raadinayaan shaqsiyaad badan ayaa hadda waxaa isku soo haray dhowr qof oo aad loo hadalhayo, waxaana ka mid ahay waxaana hadda ugu cadcad dadkaasi xildhibaan Cabdiqaadir Cosobli iyo Cabdiraxmaan Yabarow oo ah madaxa laanta afka Soomaaliga ee v o a da dalkaas Mareykanka. ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in liiska haatan uu madaxweyne Farmaajo gacanta ku hayo ay ugu horeeyaan Master Yabarow oo ay gadaal ka riixayaan xubno siyaasiyiin iyo miisaan culus ku dhexleh siyaasadda dalka. sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cosobli oo ay isku raaceen in xilkaasi loo dhiibo waxgaradka iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina taageero weyn ka helaya beesha Mudulod, ayaa isagana salduub ugu jiro. Cabdiqaadir Cosobli oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsanaa hannaanka waxqabadka ee maamulka Farmaajo in muddo ahi ayaa loo badinayaa inuu xilkaasi ku soo baxo, islamarkaasina loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha cusub, halka Cabdiraxmaan Yawara oo ah madaxa laanta afka Soomaaliga ee v o a da dhankiisa uu rajo wanaagsan leeyahay maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka door bidi karo Cosobli oo sannadihii ugu dambeeyey halis ku ahaa filla Soomaaliya, islamarkaasina naqdin jiray aadna mucaarad ugu ahaa. sidoo kale beesha caalamka ayaa ku milan siyaasadda lagu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub maadaama shaqsiga imaanaya la rabo inuu shaqo badan qabto inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ee dalka ee maraya, islamarkaasina beesha caalamka hallub ayaa ugu jirto soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. waxaa aad isa soo taraya wararka sheegaya in waqti dhow lagu dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana suurtagal ahi in xilli kasta ay xaaladda isbeddesho maadaama ay socoto kala xulashada iyo isbarbardhigga nimanka uu xulanayo madaxweyne Farmaajo. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa miiska waxaa u saaray rag aad u fara badan, islamarkaasina qaarkood ayaana la ogeyn inay kusoo baxaan, halka mid aan la filanaynin uu madaxweyne Farmaajo furdug soo sii doono. dhinaca kale, taliyihii Itoobiyaanka oo laga bedelay hoggaanka ciidanka AMISOM, howlgalka AMISOM ayaa loo magacaabay taliye cusub oo ah jeneraal Diomede Endegeya oo u dhashay dalka Burundi, kaasi oo axaddii soo gaaray magaalada Muqdisho. Diomede ayaa waxa uu bedelay oo xilka kala wareegay jeneraal Dikabu Yilma oo u dhashay dalkaasi Itoobiya, kaas oo muddo xileedkiisii uu dhammaaday kadib markii uu hayay hoggaanka daliska ciidanka AMISOM tan iyo bishii Janaayo 2019. waxaanu imid inaan caawiyo Afrika, inaan caawiyo Soomaaliya, inaan caawiyo walaalaheena dhowr jeer oo horay ayaa halkan imid laga soo bilaabo 2007 ilaa 2012, ayuu yiri jeneraal Diomede oo hadlay kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee cadde magaalada Muqdisho. ninkani cusub oo ah 57 jir ayaa horay ugu shaqeeyay Soomaaliya intii u dhexeysay 2007 ilaa 2009, isagoo xubin ka ahaa ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgallada Soomaaliya kahor inta aan loo magacaabin taliyaha cusub ee AMISOM. jeneraal Diomede waxa uu la taliye ka ahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Burundi, isaga oo qaabilsanaa dhanka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. waxa uu shahaado masterka ku haystaa farsamada sayniska, wuxuuna tababaro istaraatiijiyad ahay dhanka ciidanka ahi kusoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha iyo dalkaasi Faransiiska.